xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Laascaanood iyo gudoomiyaha shirkadda Suudi ayaa waxa ay ka hadleen dayactir lagu sameynayo wadada laamiga ee magaalada Laascaanood. warbixinta warkaasi waxaa Laascaanood inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Shaqale. xogeyaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar Gaas oo uu heliyo gudoomiyaha shirkadda Axmed Suudi ayaa kormeer ku sameeyeen wadada dheer ee laamiga Laascaanood oo goobo muhiim ah la doonayeen dayactir lagu sameeyo, kuwa oo meelaha qaar ay waxyeelo soo gaareen islamarkaana ay helin dayactir waqti dheer. xogeyaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood wuxuu si gaara kormeer ugu sameeyey wadada dheer ee laamiga ah inta u dhaxaysa labada kontorool, wuxuuna mid u dul istaagay meelaha kormeer. Kadib ayaa waxay shir jiraad ku qabteen Hotel Casura oo mas-uul ka socda shirkadda ballan qaaday inuu dayactir ku sameyn doono wadada laamiga. bismillahi irahmaani irahiim. Waxaan soo gabagabeynay maanta wadadii la odhan jiray Adha Cadeeye Tuulo Samakaab. Haddana waxaan ku talagalay inaan maanta ilaa gelinka dambe aanu magaalada inta dhowe aanu ka gaadhno intay noo gaadho shaqadu inaanu dhammayno oo aan ballan qaadno inaanu wixii karkara ee laamiga dheera inaanu samayno wixii karkara ee aanu dayactirno haddii Ilaahay ka dhigay annagoo ah shirkadda Axmed Suudi ballan qaadayna dayactirkaas. haddii Ilaahay ka dhigo waxaan doonaynaa laamiga inay jaan qaado oo inta isaguna jiro ay jirto haddii Ilaahay ka dhigo. xogeyaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar Gaas ayaa dhankiisa ka warbixiyey kormeerka ay sameeyeen. maanta waxaan soo marnay laamiga dheer ee magaalada Laascaanood. shirkaddu waxay ka shaqaynaysay laamigii hore u gaayay isku xidhayay Tuulo Samakaab iyo Adha Cadeeye ama gobolka Sool iyo gobolka Togdheer ama Burcayi Laascaanood, halkii hore u gooneyd ee labadii buundo ee Adha Cadeeye. runtii waxay ugu soo dhammaatay guul. waxaa halkaa ka qabsoontay shaqo qurux badan, laami fiican oo u dhigma ama ku dhow laamiga hore ee meesha yaallay, rajeynayna sida uu sheegay jaamac in uu shaqayn doono inta uu shaqaynayo laamigaas uu jiro. sidoo kale jaamac wuxuu sheegay in shirkadiisu ay bixinayso garantiin wadada ay dhistay aan lahayn wax tayma ama waqti cayiman. haddii uu hayo weliba kaydkii inta ka burburtaan wax ka soo noqdaan uu ku dhammaystiri lahaa ama ku hagaajin lahaa ku dayactir lahaa uu hayo kaydkeeda uu meel u dhigay. waxaan leenahay taana de hore ugamaana arag shirkadihii hore wadooyinka dhisi jiray shirkad leh garantiin baan u dhigay u hayaa ama intaasan kayd u hayaa wixii aan qabtay waxqabadkaygii wixii ka soo noqda aan ku hagaajinayo. waxaan leenahay waa mid aad u horseeday shirkadaha kale kolley, dee waa lagaaga dayan doonaa wax badan baa garantiinka u baahan. garantiinka waa loo baahan yahay shirkaddu waxa ay qabato in ay siiso waqti ay ku dayactirto haddii ay wax ka soo noqdaan iska bedelaan. jaamac waa kaaga mahad celinaynaa taa adiga shirkaddaada Suudi Construction Company. arrintaa aada u horseedeen maxaa kuu sheegayay gebi ahaanba shirkadaha jooga sameyn jirin ama miday hore u dhacday aan ahayn. waxaa kaloo maanta aan marnay laamiga dheer ee dhex mara magaalada Laascaanood oo yeeshay meelo go'an oo godad ah oo ay jireen baabuurta waaweyn iyo roobabka daadadku markay aadka u tiro badan yihiin, oo ah laamigii hore ee uno sameeyey jaynihii ee isku xidha dhexmara magaalada Laascaanood isku xidha gobollada waqooyiga iyo bariga. shirkadda Suudi Construction waxay ballan qaaday inay si hagar la'aana ay u samayn doonto intaa uu ka burburay laamigaasi inay iyadu samayn doonto iyadoon cidna wax kaalmo ah ama saaciyada aan ka dalbanin. anana waan ku garab taagana waxaan leenahay jasaakallahu khayra jazaa inta aad qabatay dee waqtigii taariikhda unbaa ku xusi doona. intaa aad buuxisana kolley baabuur badanoo ama ku waxyeelooday ama waayeel fara badan oo dee marayay oo wax ku noqday ama lugta la galay, duco badan bay jaamacow halkaa kaaga imaanaysaa. wixii aad gashatay ama maalka aad gashatay magaalada iyo dhulkuna waa mid aan dee la hilmaami doonno muuqan doona, oo ah waxaan dee hadal ahayn midho dhalle. aad iyo aad mahadsantahay, kaaga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. waanu kugula shaqeynaa, kugu garab taagna insha allahu tacaala.